Vou gastar, né? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن سفر كان دير وأن كسب بلاوي بلان هذا أنا مقال أنا قال كأي كجوا وهان رباعين هذا اللي وداقو سفر كان ما قعي سووه يهي وهان هو ما قدرين سفر كان إنه نقله وسفر كتب وشيسين تسوم عليه وسفر كتب وشيسين تسوم عليه أو أن ربا هل كان magaalada galkacayo aan doonayaa inaan noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed waa magaalo taariikhi ah oo ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd waa magaalo taariikhi ah markaasi waxay ahayd hal magaalo ahayd oo dadkeedu ay walaal yihiin وأنا كوسو علنا إن شاء الله مجالا إلى نقطة ماشي دبجين صومالي كبل على الله هدو إلى هي رادو وأما سنتين سنين شرفت له أو وأنا أكسر والتني مالا له أو كالكا عطوية له أو صومالي مالا له أو مدي مالا له هدو نقصو دويسين إن شاء الله وحنون مدينة سحق ورسنو أو أن وحى الله وحي أن سوى دارسن كارنو تلوينة أن سوى دارسنو أو أن كشقين مجالا إلى نقطة مجالا دي كبل على النبات الصومالية ay ka bilaabatay magaaladii dibashin Soomaaliyeed aynaan dib ugu celinno sida meeshan ku taala inaan magaalada qaybsan aan mideyno muhiimadeena koowaad muhiimada dowladda Soomaaliyeed muhiimada qof walba mas'uul ah uu ay u leedahay way magaalada aan nabadeyno magaaladan inay noqoto magaalo hala dadka waalaha Soomaa dadka waalaha magaalada Galkacay inay noqdaan sida ay ahaan jireen oo aan ognahay inay tahay magaalada ugu weyn gobolada dhexe iyadoo qaybsan iyo magaalada ugu weyn tahay magaalada ee gobolada dhexe bal ka warama iyadoo midaysan waxay noqon karto waxay noqon kartaa iyadoo nabada waxay noqon kartaa iyadoo nabada waxay noqon kartaa magaalada rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ay noqon kartaa iyo gobolka Hoydil walaalayaal waa mahadsantihiin insha Allahna waa kala warqadeynaa laba maalmood soo socota aan joogna magaalada
وحن أقتنعنا مقالا يلا ميدايسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.